Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawadayaal meel kasta aad joogtaan buu ku soo dhawaada. Waraysi gaar ah oo la yeelan doono nin Soomaaliya oo muddo gaaraysa 19 sano xabsi kala duwan dalkaasi Talyaaniga ugu xirnaa dil aanu geysan oo si been abuur ah loogu xukumay. Haashi soo dhawow. Sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijkeena waxaad iyadana ku ogaan doontaan Haashi markii la soo daayay ee lagu waayay dambigaasi in maxkamaddu ay xukuntay lacag gaaraysa 3 milyan iyo dheeraad lacagta eroga ah ee laga isticmaalo qaaradda Yurub, isla markaana Haashi uu xilligani diiday inuu lacagtaasi qaato. Taana waxaad ku ogaan doontaan qaybaha dambe ee wareysigeenan ee u toogaya. Haashi, marka hore soo dhawow. Bal Haashi, marka hore waxaad naga warbixisaa si dadku balay ogaadaan Haashi waa qof ma, taariikhdaada oo kooban, adigu kusoo bilaabay noloshaada sida u soo kortay xilligii hore. Haashi waa nin Soomaaliyeed, anigoo da'yar aan imid waddanka Yurub 1998, islaama bishii koowaad 2012-keedii, islamarkaasna waxaa laygu xiray waddanka Talyaaniga. Haashi, waan soo noqonnay horta xabsigaaga, laakiin xilligaad Soomaaliya joogtay dugsigii hoose. Dugsigii hoose aan ahaa siidiin xirso noor dugsi la yiraahdo dhiganayo ilaa birimadeedii ilaa galaaska shanaad camal maba dhaafinba adiga. Kabacdina iskool dagaalla iyo waxaasaba dhaceenba dowladii Maxamed Siyaad Barre, markaa waxbarashadu waaba socweysa, haddana waxaa iska ahaa imid oo iska caadiya oo shacabkaas ka mid a xilligii dagaalada ay socdeen. Haddana waxbarasho oo iskool ma jirin, laakiin waxaan soo maray waxaa la yidhahda mekaaniko oo farsamo yaqaanada baabuurta iyo waxyaaba noocaasa, ilaa ma ay naqato inaan dalkii kasoo tago. Waxyaabaasaan isaga xamalna iyo darawalnimaya. Haashi, inagoo soo oqon doona imaanshahaaga Yurub, haddii aan daawadayaasha xasuusiyo, sanadku markuu ahaa 1994-kii bishii Maarj 20-keedii, magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay suxufiyad Talyaaniya oo la oran jiray Larry Albi iyo sawirqaadaheedii, kuwaasi oo u shaqeynayay telefishinka Rai 3 ee dalka Talyaaniga. Dilkaasi waxaa lagu eedeeyey Haashi oo lagu xukumay markii uu yimi dalka Talyaaniga. Haashi, sidee baad ku timid Talyaaniga qaabkee? Talyaaniga waxaan ku nimid aniga iyo dad kale oo Soomaaliya, program ay wadeen aqoon-yahaniin Soomaaliya iyo kuwa Talyaaniga. Waxaa noo yeereen guddi ka tirsan baarlamaanka Talyaaniga ee la yiraahdo Commissione Gala. Markaasna waxaa laga hadlayay waxyaabo oo Talyaaniga Soomaaliya ee askartii Talyaaniga ee Soomaaliya joogta xilligaas dhib dhacay. Sidaa darteed aan markaan guddiga aan iswareysanay oo wareysigeena uu dhammaaday oo arintayna markay dhammaatay arintana laygu soo aadiyo, waxaa la yidhi Haashi waxaaba tahaba nin dambiila. Sidaa darteedna waxaa la itaxaaba xabsiga. Haddii aan halkaa ku yar hakanno imaanshahaaga Talyaaniga aad imanaysay, kooxda kusoo casuuntay inaad Talyaaniga timaado iyo dadkan xukunka markii dambe kugu maqraatay furay, aan dib ka sheegi doono, maxuu xiriirka ka dhexeeyey? Dadka hadda waxay ku leeyihiin kuwii soo casuumay ayaga wax xiriir kama dhexeen, laakiin kuwa kale oo ayaga la socday sida safiirkii Talyaaniga ee Soomaaliya si la yiraahdo Ambassatore Giuseppe Cassini ayaa la sheegay in xiriir ka dhexeeyey dadkii aniga beenta iga sheegay iyo asaga iyo kuwa kaloo ayagana ka mid ah laamaha amniga waddanka Talyaaniga. Markii aad timi 1989-kii dalka Talyaaniga, adoo intee joogay maxkamaddu bilaabantay in lagu saaro? Maxkamadda waddanka sharciga u yaalla waxay tahay qofka marka diilka lagu soo eedeeyo adiga hal sano gudahood maalintii la xiray, markay hal sano kasoo wareegto, waa inuu qofkaas uu leeyahay maalin loogu talagalay oo maxkamaddiisa la qaadayo. Marka maalintii intayna kasoo wareegin ayaa aniga maxkamadeyda la yiray waxaa la qaadayaa waxaa la xiray 12-kii Janaayo 1988 ayaa la xiray. Bishii September isla sanadkaas 2020-kii ayaa waxaa la go'aamiyay 18-kii Janaayo 1989 hal sano kadib ay maxkamadeyda la qaado. Marka maxkamadeedu saasay ku bilaabatay, marka 5 maalmood ka bacdi ay bilaabatay. Haashi, dilkaas ka dhacay magaalada Muqdisho ee labadaas suxufi lagu dilay, wax xogaad ka haysaa iyo ogaanshahaad ugeed in la dilay iyo xaggaad maalinta ku sugan? Maalintaas aniga maba jooginba, waa cadeymo buuxana la helaba oo loo keena maxkamadda. Haddana go'aankii u dambeeyey oo la yidhi Haashi wax dambiya ma leh, waxay caddeeyeen in aanan meeshaba ka agdhoweynin. Run ahaantii waqtigaasna waxay ahayd 20-kii Maarso 1994 maalin axada oo la wada yaqaano maalintaas meeshii aan joogo. Markaas waxaan joogay meel la yiraahdo Cadale agteeda oo tuulo ah, xataa si fiican xataa loo xasuuso, dad badan ay xasuuseen. Marka cadeymo badan aanay yimideen in aan aniga meeshaas aan joogay oo dadkaas dadka dila aan ka mid ahayn, laakiin maxkamaddan waa ogolaatay, waa qirata inay arintaas ay sax tahay, waxaan sheeganaya.
in kooxda Soomaalida ee falka fooshxun kugu sameysay ee maqraatiga beenta kugu furtay in maxkamaddaasi ay kugu xukunto xabsi daa'im ama 26 sanadood ee maxay ahaayeen si qaab maxaa ka dambeeyay sababtaas allora sidii aad ogtahay markii ay dhaceen dagaaladii sokeeyay ee dalka Soomaaliya waxyaabo badan ayaa Soomaalida la soo gudboonaatay ee waxyaabo aysan dhaqan aysan u lahaa jirin ayay soo bandhigtay oo ah in ayaga la soo adeegsado ayaga dandanis dadana gaar ka shaqeeyay oo shisheeyay in ayaga adeegsadaan oo ay adeegsadaan dad shisheeyay sida hadda sunta lagu shubay xeebaha Soomaaliya oo la sheegay gabdhahan in gabadhan in loo dilay oo kaas oo lutuunsan inay ka dambeeyeen dad Soomaaliya oo qarash lagu siiyay sida dadka dadkan waxa la yiri maadaama Soomaaliya joogtiin gaar ahaan Muqdisho dagaal sokeeyay iyo dhibaato ay ka jirto waxaan idin geeyayna Yurub idinka iyo ehelkiinaba sida darteed ma noo sameyn kartid marqaati beena inaa xaashi ku furtiin sida darteed ayna ku ogolaadeen waxaana la keenay waddanka Talyaaniga waxaana maanta cadeeyay nin kamida dadkii saas loo soo waday ayaa waxa yiri war aniga waxa la keenay waddanka Yurub waxaana la ii keenay inaan ninkaas been ka sheego xataa qaabkii aan u sheegay ayaga ayaa ii sheegayna waa inay arintaad u ekaataa wax runa oo kiiskii gabadha u dhimata ma aheyn kiis kale dusha laga saaray xaashi marka ninka la keenay ba cadeeyay ba qaabkii loo keenay iyo waxa ninkaas isaga ah iyo kuwa kale ku hareeraysanaa xilligaas iyo maqraatiga furay aqoon horumis u lahaydeen no wax aqoon aan usulayna ma jiraan wax aqoon ah ilaa qof aqoon ku leh ma la goorkeeda gar hortaada ma ku furay wuxuu san ogeyn dadkan waa dad oo aan la aqoon aan aqoon sa aqoon oo shaqaan isku lahayn meesha saa laga keenay hadday la xumaaday sheekada ay dhahayeen waraana been aan sheegnay intaas oo sanad ka bacad dadka falka noocaas ku kacay tiradood intee ahayd inta hoggaalka ah adi dad badan ay keenay waddanka Talyaaniga waxay soo bilaabeen markii aan leexiray iyo ka horba waa keenay war adiga rag iyo dumar ay isugu jiraan ilaa 15 waa gaareen dadka ay keenay qaarkood laakiin waa diideen inay marqaati furaan qaarkood waxaa la keenay waddanka waxaa la yiri waxaad ka warramaysid sida wax u dhaceen kaliya marka la keenay Talyaaniga oo xafiiska booliska la geeyay la yiraahdo anaga waxaan idin keenay inaan been sheegtiin ayadno ayagana waxay soo isaageen anaga xaashi been kama sheegin in Soomaaliya loo celiyo rabaan Soomaaliya loo celiyo sheekadu waxay dhacday 1998 iyo 8 Luulyo bisha toban anaga waxa lagu xiray bisha Janaayo la xiray toban bilood kadib xaashi hadii aad daawadayaasha dib u xasuusiyo suxufiyadan magaceedu Hilary Albi iyo suxufiyan kale sawir qaadaha Hofreitan waxay muddo baaritaan ka wadeen dalka Soomaaliya iyagoo tagay xilligaasi 1994-kii si ay uga soo waramaan dhibaatooyinkii markaasi ka jiray Soomaaliya oo hoggaan dagaaladii hoggaamiyay kooxeedyada iyo sidoo kale waxay wadeen barnaamij baaritaan oo la xidhiidha sunta lagu aaso haraaga warshadaha kimikada ee Talyaaniga ee la geeyo xeebaha Soomaaliya kahor intii aanay ku dhiman magaalada Muqdisho sida ay daabaceen warbaahin badan oo dalka Talyaaniga ahi waxay tageen magaalada Boosaaso kadib waxay ku soo noqdeen magaalada Muqdisho 20kii Maarash 1994-kii ayay ahayd maalintii la dilay taasi oo dilkoodu u eegaa sida ay warbaahinta Talyaanigu sheegtay shirqool la soo maleegay waxaana la sheegaa in dadka xilligaasi dilay ay ahaayeen 7 qof oo Soomaaliya oo gaari markaasi ku hubaysnaa xaashi markaad waxaad xukaysay dilkooda si aad maqashay arrinta sidaa u sheegtay sax waaye Hilary Albi Boosaasay tagtay Boosaasay markay tagtana waxay la soo kulantay nin la yiraahdo Cabdullaahi Muuse Boqor hadda waa dhintay sidaa maqlay Allah u naxariisto waxayna ka wareystay maraakiib waxa jirtay oo Soomaalida dawladda Soomaaliya loogu deeqay Talyaaniga uu deeqay mid kamid ah ayaa afduubayaal ku heesteen xeebta Boosaaso adi waxyaabahaas ay ka wareysatay in hub la geeyo sun lagu bedesho waxyaabahaas markii ay soo duuduubtay ay soo laabatay magaalada Muqdisho gudaheeda waxay la soo hadashay reerkeeda waxay dhayn waxyaabo muhiim ah hayaad iyo idaacad ay ka shaqeynaysa hawsha aan u imid waxyaabo muhiim ah ka hayaad laakiin Talyaaniga ay maana adiga badhi waa dhimatay marka waxyaabaha muhiimka qaarkood waa la dhacay waa la xaday ilaa hadda cid haysan ma taqaan ma lama yaqaano rumaantii waxyaabaha ay gabadha Israa'iilsan waxa kamid ah sunta lagu shubay xeebaha Soomaaliya waana wax la wada og yahay waa wax jiro maxay leeyahay xeebaha Soomaaliya fusooyina soo dhacay bin walbo iyo haamo waaweyn oo wax ku jira aan loogeyn oo qaarkood xataa haddii dadka u tageen ay ku xanuunsadeen marka waa wax jiro ilaa xilligaas waa jireen tan kalena waxay tahay hubka sharci darrada oo la geeyay Soomaaliya hubka sharci darradana waa mid jiro maxay leeyahay hubka badanaa sharci darrada waa dhinacaan koonfurta ayuu ahaay
meesha ayda ay ka holgareysay baaritaan ka sameeyay hadii aan fiirisana hubki dawladda maxamed siyaad baray u tartan laba xero weyna waa xerada carbiska iyo tii laba galaay dagaalada sokeeyo adiga maalmihii ugu horeeyay dhameeyay ku baabeen qaarkoodna waa gubteen marka kaababandayaashan hoggaamiyashan maxay ku dagaalamayeen marka hadii aan hub loo geeynin marka ilaa 94 waana wax la soo arkay inay hub meesha ay jiraan marka waxyaabaha ayda ay raadinayso wax sax oo la arkay een waxyaabaha kale ee lagu xuso warbixinno dhowr oo la qoray een waxyaabaha ay baareen waxa kale kamid ahaa in ciidamadii talyaaniga ee nabad ilaalinta Soomaaliya xilligaas uu tagay 1994kii ayaga laftoodu tacadiyo geysteen dad Soomaaliya oo kufsi kamid yahay laakiin ayaga hawshaas ma gelin ayaga hawshooda waxay ahayd suntaas lagu shubay xeebaha Soomaaliya iyo hubka sharci darada iyo waxyaabahaas ayada kuwaas ay ka hadleen wax la isku heeso ayay ku saabsanay ba intaas waa een marka laga hadlayo muqaalkii meedkooda een halkii goobtii lagu dilay oo filayeen ay u dhawayd hotel Saafi iyo hotel Jubay dhahay sida la sheego een ama muqaal laga duubay oo dadkii ugu dhawaa ay ka duubeen waxa ay dul yaalay een kamaradii ay ku soo duubeen xogaha faraha badan ee ay ka mid ahayn xilligii ay boosasatageen iyo xogaha kale oo la sheegay inay kamaradaas ku jireen iyo sidoo kale buugaag notice oo ay qortay gabadhaasi waxyaabahay la soo kulantay markii warbaahinta talyaaniga ay baaritaan sameysay dhammaan xogahaas iyo kamaradihii iyo wixii lama hayn sababta maxaa la oran karaa allora waxa kaliya oo aday meesha ka aragtay fiidiyowga lama rabo oo meerkay meesha ay ku dhimatay meesha waxa yimideen gabar la yiraahdo Gabriela Simone ee Giovanni Borsio allora Gabriela Simone waxay ka shaqeynaysaa telefishona kanaalka lixaad ee la yiraahdo Italia uno kana wuxuu ka shaqeynayaa joornaalka Panorama la yiraahdo ayagii way kuwa meesha taagnay way baxeen waxay tageen hoteelkii gabadha ay joogtay alaabteedii inteed ugu horeeyay intii ku xigtay intaas maayna intii kale oo meesha tii la ay soo xabiyeen waana soo duubeen marka alaabta maqan ba taas kaliya maayna xataa tii kale oo maqneed oo ilaa boosaas la keenaba ah labada dhinacba waa ka dhumeen laakiin ayagana ayagoo duuban oo sijilaysan ay soo direen haash hadii aan ka hadalno xarigaaga markii 1999kii ahayd bixiligaad xunayd muddo bilaa een buug ba jiray ay qoreen waalidiinta Ilaariyo oo ay ugu magac cadreen discussion oo ah markaa dilkii ay ka wadeen loogeystay gabadhooda waxay ku xuseen in qaar ka mid ah haydaha xogta talyaanigu ay la oran karo xidid bay ku lahaayeen dilka loogeystay inantooda maxaad arintaas ka ogtay noo mar walba waa laga hadli jiray mar walba waa laga hadli jiray ayagana mar walba waxa dhigi jiray anaga wax shaqo aan ku leenahay ma jirto marka la ilaa hadana wax cad ma jiraan oo la leeyahay noo hebel asaas hebel asaas qofka kaliya oo lagu soo eedeeyay waa aniga een inkastoo anigana fiimilka ay garabkayga taagnaayeen dhahayeen warbeentii waayo ninkan waxaashu waxa ku haysatiin waa been abuur inaa ku qareysiin kaliya rabtiin maantana waa la ogaadaba waxa la rabaa in lagu qariyo markii ugu horeysay goormad kulanteen waalidka gabadha dhamaatay gabadha galabta markii noosku waxay ahayd een 8 maalintii isniinta 18kii Janaayo 99kii waa maalintii ugu horeysay oo maxkamada la furay laakiin fursad isuma helin oo adiga weeraan hoolka waxa ku jirtay 800 oo qofood oo journalist iyo dad fiirsanaya maxkamada isugu jireen laakiin markii dambe Febraayo bisha 2aad iyo bisha 3aad ay qotadaan Firaaw Suwelna haddana waa isla joognaa bisha la soo dhaafay waa Roma een markii maxkamadaadu ay ka bilaabantay 89kii lagu baxay maxkamaduna bilaabantay isla markii uu xukunku kugu dhacay in xisbiga marka waxa lagu geeyay xabsiyada talyaaniga xabsiyada talyaaniga leeyahay waxa markii hore soo xarashina jeeray mid la yiraahdo qofka marka la soo qabta la geeyo ka badna rabiibii xabsiga ugu weyn Roma kaas waa kan markii la isii deynay aan ku jiray een ka waran nolosha xabsiyada talyaaniga ma yara inaad 19 sanadood mid gaaraysa aad maxbuus ahaato nolosha adag tahay talyaanigana inta badan lagu yaqaan xabsiyadiisa inay iska dhibaday yihiin oo mafia iyo kuwo kale oo badan ay iska jiraan oo aad u dhibadan ka waran nolosha xabsiyada wallahi horta run waa xabsiyada talyaaniga waa dhibadeen laakiin een xabsiyada ayaa kala ah xabsiyada ayaa dhowr nooc kala ah dhowr qayb kala ah xabsiga waxa lagu talagalay dadka sida aniga camal lagu soo eedeeyo dilkaas een xabsiyana waa kuwa ayaga dadka yaryar oo xoodinbiyada yar lagu soo eedeeyo la soo galiyo laakiin aniga Ilaahay amarkiisa Ilaahay waxa uu gargaaray xabsiyada lay geeyay waxa ku jira dadka hadda sheegaysa oo mafiyada iyo kuwa la dhigi jira Brigata Rosa hadiina xabsi lagu galiyay talyaani ay kamida nasiibkaaga waa inuu naqda inaad dadkaas xabsi kula jirto maxay ila aniga afrikaan ka imid wax ehela meeshaan ima joogan kaliyay baanahay een ayaga family naqday dadka waxay aaminsan yihiin mafiyihiin argagixisiin Brigata Rosa laakiin ana ayaga family naqday maxay ila wax alla waxaan u baahanahay dushoodayad
إلا ما في ذا وذا تقنية وحوجا إسكيس هبا صور دعانة هبا دعيت ما كنت ماذا يترفو نو ترفو لكن أنا يوم ربو وحيه هذا نلول أديك دجناشو إن أيجس كلا نلول ده وحيانو بحنا عن هلو إيه الكود أيو شيء عندها نيك حسن على حرن إلى تلفزيون على في رسالة وذا قنوت مركي أنا وحوينا إيه مركي أنت أساسا ذاتك حسن لحراي وذاتك أنا أدي أدي دقليه الحشي أنت حبسك كشرتي وحيابي كوية بنا حبسي ذا طلي يعني جايدك الوك الورورتشيني عاد قارت محي وحن لوك الورورين جنا ولا حبسي ذا والنوع حبسي ذا هذا نور نوع نور والحاتة عاركي وحياب أرتي يقود الرأي وحي تاي إن أنا لحرة يعني عن سكمل أن كون ولا يعني ضد لسوي حري أنت أنا جا أنا دلنا أنا تدواتني أفرتي على شيء ضد كان نوع على سوي حري تدواتني اللبو يتدواتني يكودي أنا مجرين إلا هي ده ساعدة عن كل هذا وكجران حفسي كجران مركب ضد خاص أركمارة لباتها سهيتة تو أي أنا يورت إسكت دقي وحي أدم مركب دمنا وحي هذا روق هذا يا وحي ما إسكت دقي كرتا أنا ملاه قاركو إن إني مادان لكن حفسي ده أو كحر راجي روق له وحي بس ما ملاه استعماله ما بجران إن سومالي حلقي عاد كتمي وحي هيد يكون يسقال بقول ستيدي يسقاشكي إن حلقة واحد وضن كه هو جميع كحدية دي بعد السجود دقالي ليف فر بدنا يعني إسكت شري دميال بدنا كمدة أنا سومالي وحي وضن بيسي أسوه هو جميع كحد كشقينا يو ودوين كلا تاجين هاي دبعت أي كجورتو وحنا سوق عي أسوه جميع كحد كمقيني هاي دولة دا جرت للي هاي وحلا إيش يا جماعة مول جبلات أو للي بودلان لا دسي وحيا بقى صلنا عاد أركوها يعني وأقول ما بقى وحاس وحاساني ما بي أو جميع كحد هاي ساني علي ما دي وحاس عرسنا يا حسين عيدي دي أنت حبس كوتشرتي حقوق صار لا مايا مرضي فان هلاي أو لابد يكون يو عفرية طبعاً كيو هلا واحد يفهم بس مرك خارم اللي عشرتين هذا لقطة سومالي كوه هذا الإنسان هذا ها وادع ولي واحد عضي مر أنا روح سومالي أنا سلامين أي تهسد حصنو أي عفر بلاد محد ريم يشتمل هذا حبسك صح حالة إنه عصف لك عشرتين أنا أركن سومالي إن أنا الله اللي ندد مسلمين لا بروبلمي هو هنا هذا إس بروبلمي أركنه أنا دي بي كنيسة واحد جرينا كسوق هذا نو إلا حبس مركل وجري هذا مارد حبس مركل وجري شقادة أوجه الرئيسات بلابي سوحيتها إن في ملكة ماشة كسرتها صاحبنا كسرتها وحس الله صور لا فورنا بينا كسرتها ماشة وهذا مستقبل يوحى هذا كيف فكرين وكيف فكرتها ما أنت سيكون ولا نبس ولي قصان لا يكون بس ما أنت كودا ما نيس بريلة لكن هذه قذالنا أو فكرته هرنا أو فكرته ديب كذا لا أنا وأتلا ده قرمة بحدونا ما يا إن حش قرمة هاد مركي مك هاي محل تكلم كل شيء هذا أنا يبرك حفظي كسب حي والله قبلها لا ده شيء وسوق الدا ما قعد وغيران شم بلاد حبلاد مساق ولا شيء ها مساق ولا شيء مركي هذا ميدان الله الله مركي أنا حفظي كسب حي يقول رئيس ونسوان ما هذا ميدان الله الله تيكلا ما قاعد يقول ده إلا ما أنك حفظ أمرك ده ما ندري مثلا ليبت لا ده هاي إن حاشي مركي أتكسر بحذي حبس الجرمة هاي محكمة ده أي شكتين أنا دوحت تنبيه لهاي أنت حبس ترتيب الله قصوب بها الله هدي أدي أنا كان كأو في عينها أنا ده خير أوكي وهاي وحقفك مركوس حكم كله حكومة سد حمرك الله ديك الله بديك هدي وماشي كده ما يسو وحولها فرصة مالين لا إنه حبس كسر بها الله بدي بلاده مرة لسينا هذي أصلاً دي بيقولوا الله بدي بلاد مراسين أنا أساساً بحثان كوب اللعبي أو حنسائد وصوب بحبي الله بدي كوني أفرج تبانكي هذا مركز دم الله بدي كوني شني تبانكي دمات كده برتمه ده يعني هذا حفظ جوري يقدرين أو حفظ جوري نما هنا واحد حفظ ده تنسونه مشيليار وحليل هذا جوري جاء لكن أوصف حن سد حفظه وقلعته معنا طيب. إلا ما هذه الله بدي كوني يو لحية تبانكي دمات كده ليه وحن كان دين بماله مركزها هذانا حقا بلاد خصيصا جربنا. كور هندرين كاجا مركز لابو كون يليحية تمن اللي يقولي حاش وحدين بيو الله يدحي من شرطه الحرية هذه اللي بسوي عليه. إن أنا دين بلهينن لما ولا ودوا جاي لكن وحى مغناي كرتي أي كوير هذان حاش الدين بملا. ما هنا نينك أنا يا حكومة هي كي أنا سوء ذيها وحدن أي أوجاي ودن قتلياني ودن أي اللي جوا جاي أنا دين بلهين لكن نينك جوانك يا جاري لهاي يا ود ولا إنه وير هذا نينك دين بملا. لكن ما أنت سيد عدا. إن حشو هتكلم عن تي دتك الصومالية دولة بشري أما دولة سكوكلا تندم بيه مكا هواو تندم بيسو دولة هو جميع محمد عبد الله فرماشو إنك صديق دو أي كتدم بيسي إن حلق الوسود أي تيمي إن
diblomaasiyiinta soomaalida ama siyaasiyiinta soomaalida ee nidaamka maamulka u kala dambeeyey ama kuwoodii dibadaha u joogay ma jiraan wax xidhiidh ay kula soo sameeyeen 19-kaas sano ee xabsiga ku jirtay? No, ma jirto. Waxaan ku sheegay, waxaan ku jirnaa ku sheegaa. Soomaalida waxay qabtaa dhaqan qalifsan. Dowladahaas waxay ahaayeen dowlado ku meel gaar ah. Soo xagalata maayeen dowlado ku meel gaar ah. In aniga aan si sharci darro ku xirra oo arrin siyaasadeed u xiraana dad Soomaali oo dhan ay ogeed, ayagana kamid ay ahaayeen. Talyaanigana wuxuu ahaay ku caawinaya ayaga mushaarka ka bixinaya hay'adahooda caawinaya waxay kala xishoodeen marka inay tooda intay ka soo tagaan ay dhahaan ninkaas ah shir sharci darro nooga xiran wadankiina afbuuxa aniga leeyu nimadan u diray wasaaradda arrimaha dibadda oo xilligaas dowladda Xasan Sheekh inay caawiyaan maxaa lagu soo jawaabay ma taqaana talyaaniga ayaa naga xiriir aan naga dhaxeeyo mana rabna inaan xiriirkeena xunaan marka xabsigiisa isaga jira la yirno marka soo dhamaada la arkaa aa ka xumahay in arin intaas oo adag ay kugu dhacdo in hadda marka aynu ka hadlayno wali dhankiina xukunka iyo waxyaabaha la xiriira laakiin wax dhiba kama qabo intaas oo sanana is soo dabaray inta ii dhimanana is dabaray laakiin si cadaalada umada Soomaaliyeed wax uu qabto oo almiino taas farxad uu galiyo bas tiidu qabay suurtagalweysana aan intan wareysigeen ku jirnay waxaad sheegtay in dad Soomaali oo tiradoodu gaaraysa 10 ay ka dambeeyeen in 19 sanado xabsi lagu xukumo oo dhibtaas faraha badan aad marto 19 waaye laakiin qaarkood waa diideen inay qaarkood waa diideen dimuqraadi furan in dadkii dimuqraatigaas kugu furay marka laga yimaado baaritaan uu sameeyay televisionka Right 3 oo tagay magaal uu tagay maleeyay magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska een dadkii kale hawshaas ku jiray dimuqraatiyo ku furay xidhiidh dimuqraasi soo sameeyeen raali gelin ma ku siiyeen imka markii xorriyadda lagu soo celiyay ma jirta wax xidhiidh kula soo wax xidhiidh ma jiraan mid kamid ah maxuu sameeyay ma taqaanaad ee leeyahay Cabdi Salaam Shiina Macluu walla ad Ingiriiska jooga dadkii Soomaalidu arkay oo wuxuu ugu sheekeyay inuu Yurub u yimid tahriib ku yimid banoo sidiisa dhanba tahriib buu ku yimid Liibiya soo maray Tripoli soo maray Lampedusa soo maray saasoo buu ku soo galay Yurub 8-9 saacadood ma dhamaan kure Isliya laga soo qaado Roma laga soo dejiyay markaati been uun ahaa adiga xashihaani minka oo lagu soo daayay dadkii dhibtaas ku geystay Ilaahay dartii miyadu cafiday mise waxa jacayshay inaad la tiigsato maxkamada waa caafiya waa caafiya waa maheeso kana ay u daray bas oo waa soo tahriibay yiri inuu asagana xoogaan qashaado is qadhaafay bas qamaa maheeso waa caafiya dhamaantood waa caafiya een waa sax aan haashi kulli hadii aan u soo gudubno een haashi hadda xurriyadeed wada heshay maanta waa naga Sweden wada joogna een dhawaan horantii sanadkan 2018 ee maxkamadii hore ku xukuntay een horumarkii dib la isugu yimid ee lagu soo daayay xurriyadeed aad heshay waxa jirtay lacag ay ku xukuntay oo hadana khaldan in qadarkeedu dhamaa 3.5 million euro oo ku dhawdhow lacag $5 million oo dhawdhow u dhiganta een lacagtaas xashigu diiday baan maqlay sidoo kalena warbaahinta waxa ku jirtay in xashigabe ahaan buu iska diiday in lacagtaasi qaato isagoo lacag inta ka badan doonaya wax laga yaabo dad badan oo Soomaali ah ina daawanaya imika oo barnaamijkeena daawanaya inay jawaabtaasi maanta ka sugu lahaayeen inay afkooda ka maqlaan sababta xashigu diiday lacagta ah dad badan aba dheemba kama waalan yaabana caadi dheemba wala rullo marka allora wadanka talyaaniga adi laba sharci ah jirto adiga marka lagu soo eedeeyo oo lagu xiro xabsi lagu dhigo saddex maxkamadood ah jirto marka prima grado segundo terzo waa maxkamada koobaad tii rafaanka iyo tii saro hadii mid kamid ah oo dacwadigu xabsi ku jiro ay ku sii deeyso kaas waxa la yiraahdaa xabsi sharci darro oo aad gashano ya injusta detenzione la yiraahdaa laakin aniga tayda saddexdoodii intay dhaaftay ay xirantabano furiye xabsiga maarad waaba la tuuraba marka macnaheedu waxa la yiraahdaa marka aurora juzaria sharci la qaldayo tayda marka sharci la qaldo waay marka sharciiga la qaldo qiimihiisa qofka magdhow loo siiyo ma ahayn intaan qiyaasti maxay noqon kartaa qiyaas lix shan ay noqonayaan marka laba xaba amal waa laga dhacno marka labadii aan raadiyo waano laakiin dad badan xash waxay soo diinayaan war hadii xashweyntaas xidnaayo talyaaniga la iskaga yaqaano in wadamada Muslimaas qabidan yahay marka meelaha qaar laga hadlayo Yurub
وأنا أدمس مسك لو هو أقوان قلبيت كذا حشمل عتها سك قاطوين تصابين تهوية بقار سليمي لا أنا إسكول كذا قصاب عموت لا بعدين سنة جرجو دجوج موت مرك واحد طريق والبو أي قاني وأي سمين وابو برت موت مرك ما لا يجي لك رامل واسك عادي وقصو قاعدان بيور تشين أنا نقول إن تقول لي صدق طا وواحد حق الله هاي مقرأ بس ليك تكسو قاعد يتكلم أنا والنين مرك شرع اللي فيري شرع اللي ربعينان انا انا وحو وحو سو كردي انا دي انت لاق قادان كرتا الى لعته خالص انا يبر خالص انا يبر حاشا دان كلا كفتما ان حتيبا لو حكم 10 مليون ام 6 مليون ام 4 مليون وبا لعق بدن كل ما يرا حاشا لعته ما تسمين لاي لا لعته صرت انا لو شيدا حدانا لعته وحيتا وح قيمه كوما فديده مقت يا وحل بوجيها خفيعان لعته انا ادو حد لو سييه ا كديما كرتا مرك اسك صدقو waxaanu sadaqayna waxaanu nolo shaada ilaan intaana hayna ma dhayso mugta ilaahay ku soo badbaaday intaas oo sanaa xabsi ku jirtay ya maad ma filnaa waa ma ku dhex hogamin kartaa xabsi marka ina ki markaas u baahan iska caawiyo in haashi su'aasha kale ku idin laha waxa tawil oo qallin u baahan raba ina caawiyo oo xabad dhabar ku jirtay cunug yariisa saqiira marka dadka noo caasa sanadkii hore xilliga abaarta xun joogtay waxaan maqlayna caawimaad ka geysatay markii lagu soo daayay dadku abaareysna Soomaaliya لا أنت حتى حرة حتى هذه حياة ساتور توما كواس وكوان كوبت بعد عنك بنان كوساب حبنا إلى يقر قارا أنا صدق هذا إيش كلامك ويديني واحد تهاي إن ضد بدن الصومالي وحياة مسيحين إن تلوذها رجال بيت كأتها كصومالية أي تنا هاي وتجانا يهينو كلين الصومالي عاويان أدو وصلي ثمان سنوات واحد كحنا يدين ضد عدانا أول ولا يمجالد مقتشو sababta cid la isna loo tuhmiyo inay isleeyihiin dalka ay ka soo jeedeen iyagoo baaritaan sameeyay dhibaatooyin loo geystay Soomaaliya in adigu imko xataay waay arag 19 sano xabs soo qaatay arrimahaasi maxaad ka oran kartaa Soomaaliya ay shisheeyaan ay qasayaan horta hadii Soomaaliya la qaso shisheeyo ma qasin nin inta cadaana inta taga Soomaaliya ma qasi karo wuxuu ku qasa asagoo adeegsaday ruux Soomaaliya marka dhibaatooyinka mar walba waa mid anaga naga timaado soo waxa garato maayo hadii anaga aan qasina ninkan cadaanka wax qiimo kuma fadhiyo marka dhibaatooyinka Soomaalida wado waana loo jeeda waxana la leeyahay hebel iyo hebel waa wax qasaayo laakin cid la kaali karto ma jirto marka talyaani waxa hadan Soomaaliya inay nabad naqato inay dalji waxaan inay baabaan cid rabto ma leh waa mashruuc waay hada mu jeeda qaraxay ma ka dhacayaan xamar dad ma la dilaa hada dad ma la dilaa bisool ma lagu dhiftaa waa easy wax lagu dhameeyo si fudud lagu dhameey karaa talyaaniga ka dhic jirtay il birqsi aan lagu dhameeyo dadka la hadda hata cabsi ugu xiraa qarkood wallahi qarkood hata cabsi ugu xiraa dadka bisool leeyda talyaaniga oo brigada rosal dijira wax si fudud lagu xali karaa laakin mashruuc waa cid rabtay inay xaliso male adigu maanta aan gabagabadii ba qaadu dareysaa dadka Soomaaliyeed ee 19 sano inta ka badan ka soo maqnayd wuxuu yahay halka maanta aad u marinaysaa warbaahinta nabad iyo nolol nin walba baa inuu ka shaqeeyo sidii uu nabad u dhali lahaa bas iyo horumar qoro qoro ku taag midii ku taag waxay tareysaa ma la wixii la soo maray horta qof aan taariikh lahayn wax faa'iido ma leh dad aan taariikh lahayn wax faa'iido ma leh 27 sano la is dilay dad baa la soo baabaa dad baa baay dad dhinteen maanta dad raba inay meeshii ka sii wadaan marka uu horeeyso tilaabta qaadaysa waxa faa'iidada ku jiray wax qasaadada ku jiray inaan qiimeysa loo baahanyo marka ana waxyaabaha soo kala qasaara leh ku jirto maana faa'iido kuma jirto marka nabadda la is qaato in aad iyo aad ayaad u mahadsantahay kaas waxa uu ahaa Xaashi Cumar Xasan oo ah mudane Soomaaliyeed oo muddo 19 sano ah dambi aanu lahayn xabsi talyaani ku yaalay ugu jiray isla markaana imika xurriyadiisa helay in xaashi aad ugu mahadsantahay inaad naga aqbashay wareysigan aad u mahadsantahay